وانا سلامي شعبك الصوماليات رنتي وحكا صعد الله سعانو يا بورمي ما اها وحدتك الصوماليات وناكسر رنتي وحنو داوانينا وحكا صعد بورمي يا الله سعانو إليهين عذاديس لدونا ايو انتات كاللاي وليقو ذو الله برنيستو ولي لهذا انيا كا اوود بضان اساق باكو تالينا ايه reer boorama waxan la yeey fadhiga ka kaca reer boorama fadhiga ka kaca iska dulqaada gumeysiga snm jabhada argagixisada iska dulqaada gumeystaha runtii waa argagixiso isaaq waa argagixiso laba gobol bay soomaaliya ka degan maalin walbaba qabiil roorad bay ku duulayaan maanta waxay ku duuleen gada birsi shalay waxay ku duuleen nima kale yaad ulbahante maalin walbaba qabiil roorad bay leeyihiin xoog aan ku haysano war walaalayaal xoog layskuma haysan karo gada birsi waxaan la yeey fadhiga ka kaca diida in xoog lagu haysto shalay ayagaa diiday asalan baa diiday siyaad barra la dirirtay waxay ayagu shalay wixii ay shalay ii door ayagu diideen inaad adigu maanta ka yeesho ma aha waxaan leeyahay nimankan nimankaas ee gada birsi sida dhulbahanta u diriray u dirira soo baxa dibadda u soo baxa diida inay xoog idinku maamulaan diida ayagu miidi ka xinii badan yihiin isaaq oo dhan waxay wada sheegteen mujaahidiin yay mujaahidiin u yihiin midikay mujaahidiin idii yihiin waa may waa inaad ka dirirtaan dhahdaan ma qaadanayno ma yeelayno ma aqbalayno taa weeye walaalayaal isdiyaariya dhulbahante iyo nima kaliyaado gada biirsi ha diriraan ha ka diriraan iyo door ayagaa dhulka ka kacayo way ka tegi doonaan laba gobol bay soomaaliya ka degaan labadooda gobol dib ha ugu noqdaan ma aha inay bulsho soomaaliyeed caburiyaan oo ay bahdilaan oo ay karaamada ka qaadaan dhaqankii bulshada baa la qabanayaa dadkii haldoorkoodii baa la xirayaa islaamihii ciyaalkiibaa gaari lagu guray oo laga buuxiyey runtii waa ayaan darro weyn baan oran bulshada haldoorkoodii baa la laayay gawaari baa laga buuxiyey naagihii ciyaalkii waa daawanayseen oo gawaari inta laga buuxsaday baa layidhi annagaa xoog ku maamulayna war walaalayaal waxaasi cadaalad ma aha soomaaliya dowlad kama jirto xasan xamar buu xukumaa wuxuu isu haystaa inuu meesha inuu agaasimo ka yahay iyo inuu madaxweyne ka yahay uu kala garan la'yahay marka runtii ayaan dara ku dhacday dowladnimadii soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay dhulbahante iyo gada biirsi kaca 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 dhulbahante waxaan leeyahay ka dirira snm jabhadda snm iyo gumeysigeeda nimankan kale waxaan leeyahay gada biirsi kaca oo ka dirira dadkii dhaqankaa la xiraayaa islaamihii baa la laayay ciyaaladii gawaaraa lagu gurtay meeshu maraaf baa ka jira ma tarxiil baa waa yaabannahay ma garanaysaa waa dhibaato weyn waa dhibaato weyn.